sida wanaagsan ee quruxda badan aad noo soo dhaweeyeen runtii aad iyo aad baan idinka mahadcelinaynaa waan ku faraxsanahay ee inagoo nabada inuu ilaahay isu keen soo celiyay ee waa ilaahay mahadi ilaahay waxaynu ka baryaynaa ee inuu ina guuleeyo Soomaaliyo dhan guuleeyo khaatumana guuleeyo magaalada madaxdeenii baynu ka nimi waad ogtiin iyo dawladeenni dhexe ee wixii wara ee muxuu ahaayay hoosana waxa weeyaan si hooseen uga wada hadli doona hadii ilaahay idmo ee guul badan baana runtii ee baana wadnaa ee iyo wax ina farxad galiyo runtii marka insha Allah hoos baynu soo wareysan doonaa ilaahay waxaanu ka baryaynaa guul inuu ilaahay dhammaantii ina gaarsiiyo inagoo intan ka badan oo ka farxad badan iyo gooca cadaana inoo ballana hadii ilaahay idmo waxaan salaamayaa ummada Soomaaliyeed waxaan soo dhaweynayaa garaadadayada waxaan soo dhaweynayaa SSC-da waxaan salaamayaa ciidamadayada xaqudirirka ah waxaan salaamayaa ummad maasha Allah waxaan xayaytay xuquuqda waxay inoo keeneen iyo maxayta gudoonka ay noo keeneen waxaan soo dhaweynayaa waxaan soo dhaweynayaa simada SSC waxaan ka soo duulayaa gabdhahaasi iyo ragga faraha badan iyo dadka jamaahiirta waxay u taagan yihiin soo dhaweynta simada oo qayb ka halganka lagu jiro in lagu xorayo deegaanada SSC cadawga mujrimiinta looga saaro dadkaad iyo aad bay mahadsan yihiin dhaqsal waa loo dhaqaaqi doonaa insha Allah waxaan filayaa dhaqso loo maqli doono guul weyn ee gaari doona hawsha jirta iyagoo lagu celi doono deegaankoodii hadday ka bixi waayaan la ceyrsan doono aad baan aad iyo aad baan mahadcelinayaa aad xunnaa inaad maanta odhan quruxda taagnaydeen mana rabno inaanu idinka sii lumino waqti badan isimada magaalada Muqdisho si qurux badan oo sida aad u ballaana baan lagu soo dhaweeyey wanaagna waa kala soo noqonay waa inoo iswareysan doonaa haddii alla idmo guul baan rajaynaynaa insha Allah dhinac walba khayr iyo baraka aan rajaynaynaa aad baad u mahadsan tihiin muddada badan aad meesha taagnaydeen isimadii waa idin soo nabad u noqdeen farxadna waa idin wadaan lama sumaynin lamana qarxinin lamana xidhxidhinin marka wanaag bay la soo laabteen aad iyo aad baad u mahadsantihiin.